dhacdo dhul oo maanta sababtay inay isku hor yimaadaan dad dayr ah oo degan xaafadda shacabka qaybta loo yaqaano xerada guutada iyo ciidamada booliska oo weelinayaan ciidamada RRU da ay degan magaalada Barbara ayaa sababtay in rabshad xoogan halkaas ay ka dhacdo iyadoo si weyn loo maqlay rasaas xoogan oo halkaas ka dhacay dhacdan ayaa hadana waxa ka hadlay taliyaha qaybta booliska Aadan Cabdi Cawaale halka saaqa waxa ka jirtay hawlgal ka jirtay maxaa ku raaday fulin dawladda hoose dhulka kan oo sharci darro uu ku dhisanayay ni Faisal leeyahdo ayaa ciidanka booliska ay ka hawlgaleen oo fulinahayd oo dawladda hoose ay hawlgalka ay wadatay ka bacdi markii ciidanka yimi qoribu la soo baxay rasaas buu ku riday dadkii xaafadda ku jiray oo dhamina dhagaxay dhulkay taabteen askarta waxa soo gaalay dhaawac ilaa 10 askari oo dhagax ayaa soo gaadhay dadka shacabka waxaan qabanay 10 qof ayaan qabanay oo xabsiga ku jira isagina nasib darro uu naga baxsaday laakiin gacantaan ku soo dhigi doona hadii lahay ka dhigo hawshina waa taas oo way soconaysa meesha waan dhameystirnaas marka dhameystirno hadii lahay ka dhigo waxaan ku hawlgeli doonaa ninka ciidanka booliska raasay hadii lahay ka dhigo waa bilaa sharci buu ku deganaa bulkootigu doonaya inuu ku sameeyana oo doonaya inuu ku dhisana waa kaas yaale raqdiisa sii taallaay sharci daruu ku deganaa sharci darrayfulita lagu fulinayay oo sharci loogu fulinayay dadka meeshuna waa shacabki weeyaan waa sentaral gabarmin weeyaan waa dhulkii dowladda weeyaan xeradii guutadu waa tan ee ciidanka militarigu sidaa darteed sharci daru ku degana bulukeetigii uu doonaya inuu ku dhistana raqdiisa wataa taallaay amarka aad idinku howlgalka ku sameysaan guddoomiyaha gobolka bixiya guddoomiyaha gobolka ayaa bixiya haa oo badhaasaabka gobolka taas waxa bixiyay guddoomiyaha deegaanka ayaa lahaa oo fuliyay ay magaranaysaa ayaa lahaa ay dhulkan ku shaqale sidaa darteed sidaas baan howlgalkan ku galay aniga oo shacaba ah muwaadin u dhashay dalka ayaa maanta u soo halgamay dalka oo bartaan ku dhashay taagan ayaa waxaan kala ahay meeshan caruurtaydii ku korsan lahaa dhagax kama dhisayo birana kama dhisayo ee waxaan ka dhisayaa waxa weeyaan waa waab jaajuurkan ku shaqaysanayay dawladdu waa tee waa tii ii shaqaynaysay waa taan u shaqaynayay waa taan codka ugu dhigay ma waxay doonayaan qatanaashayda iyo dhimashadeeda soo maaha waxa weeyaan kaliya intaa halka madaxweyne gaajo aniga aad igaga wado ciidanka iyo dalkaba aniga naftayda ay hurande gaajoon maaye waan u huraya naftayda waan u dhimanayaa dhagax rasaas la rasaas la doonayaa ninka uu soo halgamay ee uu soo dhintay ee maanta afar labada bolol uu lahaa laga qaadaya hadana ee berina nin madaxa la siinayo cadaalad darrada ka taagan gucaanku Soomaaliland hal la arko waa arkaysaa gucaanku lagu hortaagay ciidanka xoojinta la soo gudbdhigayo sidoo kalena xildhibaano ka tirsan guurjida Soomaaliland ayaa iyaguna dhacdadan si weyn uga hadlay xildhibaanku kolley uu ka hadlay arrintii waxa weeyaan nabadgelyadu cadugu kuma noolida iyadaa kugu noqota marka hore dadweynaha reer saaxil waxaan soo jeedinayaa in nabadgelyada ilaaliyaan oo nabadgelyada inay ilaaliyaan ciidankana waxaan u soo jeedinayaa wax lagu qaban karo wax yar oo ay fududahay inkastoo saaka ay iyagoo qoryaha laalaadsanaya dhagaxa tuuriyeen ciidanka dowladda waxaan u soo jeedin lahay haddaanu golihii nabadda nahay in lagu soo dabaalo nabadda iyo halkaa ka dhacay ugu dambeyntiina siyaasiga Ali Ahmed Kooshi ayaa arrinkaasi cambaareeyay maxnimo Barbara waxaanu ku waabariisanay tiyo koonfurteeda uu dagaal ka socdo xabaddu ay xarad beeshay intaasi markii ay dhagaha iyagu maqleenna waxaanu garanay inaanu kolayto aniga iyo rag kaleba inaanu gaadhno meesha ay ka socoto xabaddu ka dhacayso dabeed waxaanu gaadhnay gelnimaad booliisku ku sameeyeen
meel uu nintagana mujaahid oo faysal axmed aadan la yiraahdo xareen jaajuurna uu ka samaysto jaajuur uu iibinayo ku sameeyo ciyaalkiisa deeba saari fuga deehayo meherad ahayd muddo badan shaqaynayso la yaqaanay oo shacabka magaalada ah maal arag run ahaantii anaku ninkii xabada lagu ridaayay laakiin dadkii jaarkaa dumarkii iyo caruurtii oo kacdoon iyo mudohoraad wada oo tuban wadooyinka taayiro soo gurtay ee waddada ku gubaan raba dhagxaan ku ururiyay ayaan ugaadnay waanu la hadalnay dadkii wasiin jaamacali kalfashanka caalamiga ah ee bushi tv magaalada xebeedka berbera.